مركوري كمش كدور شيء قرن كوخو ما عندنا يا إلهي سبحانه وتعالى إنه سورة قليه وقت كنا نسقون ما عندنا حرنت كمش كدور شيء كقرن كا سو مالي لان ما أنتوا أي بيش تهاي ستيديا لباتن كي بيش كوبيو تبنات لبادا كوني يستيديا تبنكا وحنو آدي آدي دي كم هر نقينا أجيب كاتسو أجيب تين أوتسي غيغي أها إن المانتا إنو هالكن كوكولا نو يدو مالين شو يقو آدو قروح بدن يهي أه وحنو دي سو دوينينا وحنو كم هر نقينا wada shaqeyntii na soo dhex martay 4 sanadood ee la soo dhaafay saxaafadda ama miidiyaha sidii aad u gudbinayseen oo ugu gudbinayseen dacalada adduunka wax qabadka iyo shaqooyinka uu soo qabtay komishinkanu doorashooyinkii inoo dhacay diiwaangelinadii inoo dhacay aad baan idinka mahadnaqaynaa waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa inay inoo sii socoto kuwa soo socda ee dambe inaynu sidaa u kulanno wada shaqaynteennuna ay noqoto mid sidaa joogto u ah iskana raali ahaano maanta waxa komishinka doorashooyinka qaranku uu shacab weynaha Soomaaliland la wadaagayaa halkay u marayso shaqadii loo igmaday ee ahayd inay dub u furis ku sameeyaan diiwaangelintii codbixiyayaasha inay diyaariyaan doorashada soo socota ee u muddaysnayd bisha March 29-keeda 2019-ka taasoo ahayd doorasho isku sidkan ama ah oo ah golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka haddaba komishinku muddadii ugu dambeysay ee ka dambeysay doorashadii inoo qabsoontay November 2017-kii waxay soo qabteen ama u qabsoomay shaqooyin aad u baaxad badan waxaana ka mid ah diyaarinta qorshaha shaqada diiwaangelinta iyo doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka laba diyaarinta xeerarkii doorashooyinka iyo diiwaangelinta kuwaasoo ay ku sameeyeen wax ka bedel kaabis isku dhafid 4 xeer oo 4 nuqul ku kala yaalay ilaahayna inagu guuliyay inaanu ka dhigno hal nuqul oo keliya kaasoo kala ahaa xeerka madaxweynaha ama madaxtooyada doorashada madaxtooyada xeerka doorashada golaha wakiilada xeerka doorashada golaha deegaanka iyo xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha taasi oo ah markaanu dhammaystirnay u gudbinay madaxweynaha jamhuuriyadda April 2018-kii isaguna uu sii gudbiyey golaha wakiilada welina hor yaalla golaha wakiilo oo aan la asixin waxay komishinka doorashooyinka qaranku la kulmeen daneeyayaasha doorashada ama daneeyayaasha dimuqraadiyadda Soomaaliland oo kala ah saddexda xisbi qaran ururada ururada bulshada qaran bixiyayaasha iyo xukuumaddaba komishinku wuxuu diyaariyey dhammaan agabyadii oo u diyaar ah diiwaangelinta ama dib u diiwaangelinta codbixiyayaasha lagu sameynayay wuxuu kor u qaadis iyo tayeyn ku sameeyey qalabkii inoo yaalay kaasoo u diyaar ah inuu diiwaangelintii codbixiyayaasha dib loo furo oo u qaato haddaba markii uu komishinka doorashooyinka qaranku uu diyaariyey dhammaan qorshe hawleedyadii uu yaalay ama hor yaalay waxaa ka hor yimid caqabado caqabadahaas oo isugu jiray kuwa sharci kuwa siyaasadeed iyo kuwa dhaqaaleba oo kala ahaa kow saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada taasoo ilaa hadda aan la gaarin xal iyo heshiis midnaba laba xeerarkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka oo udubdhexaad u ah qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka isku sidkan oo ilaa hadda aan la ansixin saddex
diiwaangelintii codbixiyaasha oo lafdhabar u ah qabsoomidda doorasho sharciguna dhigayo in doorasho kasta ka hor la sameeyo ama la qabto diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan inoo qabsoomin. Afar, xisbiga Wadani oo ku dhawaaqay bishii Maarj 2018 inuu joojiyey dhammaan wada shaqayntii ka dhexaysay isagiiyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka, taasoo caqabad ku noqotay shaqadii Komishanka Doorashooyinka. Shan, wada xaajoodkii u dhexeeyey saddexda xisbi qaran oo iyagana aan ilaa hadda wax xala ama isfahama aan laga gaadhin. Lix, miisaaniyaddii lagu gelayay doorashadan isku sidkan ee nagu soo socota oo iyaduna aan weli dhammaystirnayn ama aanan wada haynin. Caqabadahaasu waxay suurtagal ka dhigi waayeen in Komishanka Doorashooyinka Qaranku shaqadiisii qabsado, isla markaana sidii qorshaha ahaa waddanka ka qabto doorashooyinkii soo socday isku sidkanaa ee dhici lahaa 29 bisha Maarj 2019. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa maxayda shacabweynaha Somaliland dhammaantood inuu jiro ama aynu ku dhaqanno xeerar iyo sharci oo waddan xeer iyo sharci ku socda aynu nahay. Xeerarka ku dhisan yahay Komishanka Doorashooyinka Qarankuna waa xeer nambar 20 oo lasoo saaray 2011 kaabisna aynu ku samaynay 2017. Haddana hor yaalla isagoo aynu isku dhafid kaabis iyo sukeenid baynu ku samaynay, kaasoo qodobkiisa 9aad firqadiisa 2aad ay sheegayso sidan: Komishanka Doorashooyinka Qaranku waa inay cayimaan waqtiga doorashadu qabsoomayso 120 bisha ka hor waqtiga doorashadu dhacayso ama loo asteeyey, madaxweynahana u gudbiyaan si uu ugu soo saaro digreeto official ah rasmi ah muddo 15 bisha gudahooda, taasoo ku beegan 29 bisha Maarj 2019. Haddaba Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo haddii la xalilo arrimaha aynu hor yaalla 10 bilood oo xidhiidha oo aan kala go' lahayn ugu yaraan, si ay u qabtaan doorasho ay ka bilaabmayso marka la xaliyo caqabadaha aynu hor yaalla. Komishanku wuxuu caddaynayaa duruufaha uu soo sheegay ee jira awoodeed inay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ee aanay qabsoobeyn waqtigii loo cayimay oo ah ama ku beegan 29 Maarj 2019. Warqadda cayimaadda ah aynu ku cayimayno sharciyan waxaan u gudbinaynaa maanta oo bisha 28 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo aanu gelinaynaa wixii faahfaahin oo intaa dheer wuxuu ku jiraa websitekeega, halkaas aad kaga bogan kartaan isagoo faahfaahsan warkanu. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaananu idinka codsanaynaa waynu wada joognaa, waynu isu iman doonaa. Maanta waxay naga ahayd inaanu fariintaa u gudbino ood naga qaadaan una gudbisaan tacallada adduunka iyo dadweynaheennaba in waqtigeedii la cayimay ee doorashada 29 Maarj 2019 uu halkaas ku cayimayay oo aanay inoo dhacayn. Wasalaamu calaykum.